dhalayaal waxaa la ii dhiibay mooshin kale fadhiya hala fadhiya hala waxay waxaan wada mooshinkiniyo mooshin ku saabsan wallahi meesha waa lagu shaqa tiray markaanu aragnay qodobka labaad qodobka koob iyo tobnaad qodobka labiyo tobnaad ka sideed iyo tobnaad ka sideed iyo soddonaad saddex iyo kontonaad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa sagaal iyo afartanaad markaanu aragnay muhiimadda xeerkan u leeyahay qaranka markaanu darisnay xaaladda dhaqaale ee dalku ku sugan yahay iyo baahida loo qabo in laga faa'iidaysto khayraadka badda markaanu aragnay dhibaatooyinkaay geysteen abaarihii soo noqnoqonayay oo ay meesha ka baxeen xoolaheennii boqolkiiba afartan ku-tiirsanaanta dadka ku tiirsanaa xoolaha markaanu ku qancanay baahida loo qabo cunto iyo shaqo abuurid iyo ka hortagga tahriibta markaanu aragnay sharciga sharcigii hore ee kalluunka number 24 oo ah 1995-kii oo ahaa xeer ku salaysan axdi qarameedkii isla markaana aan la jaan qaadi karin xeerka dastuurka jamhuuriyadda soomaalilan waxaanu mudayaalayaal mudayaasha halkan ku seexan ay soo gudbiyeen in lagu sameeyo xeerkan kaabis iyo wax ka bedel sidaa daraaddeed maanta ay taariikhdu tahay lix waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa wax ka bedelka xeerka number 24 ee 1995 oo aanu aragnay inuu muhiimad u leeyahay iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda waqtigan xaadirka ah waxaanu codsanaynaa si xishmad leh in xeerkan isaga ee muushinka u ansixisaan gudoomiye si looga doodo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu